السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعبد الناصر أو مانتنا سيدي عادة إنه أهي هالكن إذا كسو قلبين دونا برنامج كذا إني تحنها أها كسب سنة الرمها بالشدة مانتا وحن إذين هيا أو أين إن شاء الله تعالى أنتي إنه قصور تجشا إنه كهذا دونا موضوع الله يراهضه waxyaabahan soo socda weligaa ha ku odhanin gabadh qodobada soo socda ee 11 qodob ah weligaa gabadh ha ku odhan erayada waa mamnuuc inaad ku tiraahdo gabadh weligaa gabadh ha ku odhanin qodobadan soo socda waayo haddii aad ku tiraahdo qodobadan soo socda gabadh ka mid ah gabdhaha Soomaaliyeed ama gabdhaha kale ee muslimka ahba waa runtii waa qadiyad ama waa arrinkaasi xumaynaysa oo idin kala dilaysa oo idin kala fogeynaysa marka waad iska ilaalinaysaa 11 qodob waad iska ilaalinaysaa inaad gabadh ku tiraahdo 11 qodob ee aan lagu oranin gabdhaha hadii lagu yiraahdana la kala dhimanayo la kala tagayo ee aan dib la isula hadlaynin weligaa ha ku oran 11 qodob ee soo socda gabadha ku oran qodobka koobaad waxa uu leeyahay barnaamijka intaanan bilaabin marka hore waxaan si xishmad iyo qadarin la idinka codsanayaa inaad inoo saartaan subscribe like and share si uu gaaro dhammaan inta kale wixii tala iyo tilmaana waxa aanu ugu reebi kartaan qaybta commentiska waayahay qodobka koobaad wuxuu leeyahay weligaa gabadha ku odhanin dharka aad xiran tahay wuxuu ka dhigay mid buuran barigii hore buurnida waa lagu faani jiray laakiin noloshan casriga ah buurnidii waxay noqotay xanuun waa la nacay buurnidii marka weligaa gabadha ku odhanin dharka aad xiran tahay wuxuu ka dhigay mid buuran waad cayday gabadha way ku nacaysaa gabadhaasi way ku karaahiyeysanaysaa salaanta ka qaadi mayso laba ha ku odhanin weligaa iyo allaha gabadhaada ama gabdhaha kale ee gabdhaha kaleba ha ku odhanin saaxiibada aad bay u qurux badan tahay weliba gaar ahaan xaaskaaga ha ku odhanin saaxiibada aad bay u qurux badan tahay waayo waxa la yiri dumarku waxba isma ogola dumarku way dhahdaan Soomaalidu waxa la yaala waxay isu ogol yihiin ma jirto marka quruxda gabadh kale maxaa ku tusabay ka oranaysaa quruxdeeda aniga maxaa tayda waarkii heblayo quruxdeeda maxaa ku tusayda aniga tayda waarkii waa su'aal aan jawaab lahayn waa runteed maxaa quruxda gabadha kale ku tusay ee aad yes maxaa quruxda gabadha kale ku tusay ee aniga aadi arkay saasay ku oranaysaa gabadha marka arinta xaq bay u leedahay waxaad kaga jawaabtid uma haysid marka quruxdayda aragoo ha arkin gabdhaha kale quruxdooda haday ku jiraa xaq bay u leedahay waa laga gar jooga geed baa lagu xiray adoo ninaa laga gar helay adoo boqolaaba laga gar helay marka hore gartaada si akhriso iska ilaali waxa laga gar helay saddex daal baa ka muuqda waa niyad jabin gabadha moralkeedii iyo niyadeedii baa digada ka dhigtay marka tiraahdo waa daal baa ka muuqda adigoo arkaya inuu daal ka muuqdo waxa tiraahdaa Allah ma sha Allah maanta waxa weeye farxad iyo riyaa baa ka muuqda firfircooni iyo activenimo ka muuqata afar wuxuu leeyahay kaba fiican miyaanad haysan waa maxay bahalahan xunxunay qaraafiicda aad gashatay ha ku odhanin sidaa ama dhar ay xiratay ha ku odhanin waxan xunay aad gashatay noocaasi waa maxay mar walba wixii ay gashato u amaan oo waxaad u sheegtaa in waxani uu yahay wax fiican hadii aad isleedahay waxa weeye uu ku foolxun yahay dharkaasi midna inay ku baxdo ama inay halka ku martana waxa weeye waad iska daakan waa laga qurux badan yahay kii kale nooca ah gashabaad oran kartaa si nasteexa waayahay waad qaldan tahay xataa hadii ay qaldan tahay waa qodobka shanaad iyadoo qaldan xataa hadaa tiraahdo waad qaldan tahay waad si qaladay una ogow waa feer qaloocan oo waad si jabisuun waa inaad tiraahdaa qaladkeeda marka ay qaldan tahay ha u sheegin okay masaasaad garatay ha okay waayahay mar dambe iyada oo aan xaaladdu ay nafis tahay oo labadiinuba aad habi tihiin oo midkiina aanu ka baxsanayn khadka si degan oo mas'uuliyadi ku jirto ugu sheeg in arrinkaasi uu ahaa qalad lix qodobka lixaad wuxuu leeyahay dukaanka ama meherada waad ku noqnoqotaa dukaanka ama meherada waad ku noqnoqotaa su'aashaasi waxa weeye waxba ku jira su'aasha maxaad uga jeedaa marka aad gabadhaada ku leedahay dukaanka ama meherada waad ku noqnoqotaa
ma cid aad xiriir leedihiin oo qarsoon baa jirtaad u jeedaayood qarinaysaade iyadu saasay u fahmaysaa waayo dumarku waa wada shaki shakigu waa qayb ka mid a dareenka dumarka gabadha aan shaki lahayn gabadhba maaha baa leeyahay haddaanay gabadhu shakiba lahayn gabadhba maaha ninka aan hinaasa lahaynina ninba maaha baa leeyahay oo ninku hadduu ka hinaasi waayo dee matalan dee gabadhiisa cid xiriir la samaysay dee ninba maaha gabadhuna hadday mar walba shakiyi weydo dareenkeedu taagnaan waayo maaha gabadh dareenkeedu fiican yahay baa leeyahay markaa shakigu ragga waa ku ceeb dumarkana waa ku ammaan gabadhu inay mar walba shakido oo dareenkeedu taagnaado ay xaaladaha ninkeeda la socoto ay waxa iska bedela iyo waxa ku soo kordha mar walba qiimayso waa arrin daruuriya oo loo baahan yahay markaa hala yaabin haddii mar walba su'aal ku weydiiso hay yaa kula soo hadlay adigu lagama yaabo inaad weydiiso tiraahdo yaa kula soo hadlay laakiin waxa laga yaabaa iyadu xataa inay kula gaadho heer ay ku tiraahdo yaa ku soo garaacay maanta cidna ima soo garaacin halkaa iska dhig taleefankaaga waa kan yaa soo garaacay dee hebel iyo heblaaya ay soo garaacay si caadiya haddii aanay wax kale kugu jirin weeye qodobka lixaad wuxuu leeyahay dukaanka ama meherada waad ku noqnoqotaa weligaa gabadha ku odhan waayo gabadhaasi waxay aaminsan tahay inaad cayday oo aad tidhi cid gaara oo aad xidhiir qarsoon leedihiin baa jira waxbaad qarinaysaa maxaad dukaankaa ugu noqnoqotaa maxaad meheraddaa ugu noqnoqotaa maxaad kuwa kale u tegi weyday hadalkaasi waa deelqaaf waayahay toddoba wuxuu leeyahay qodobka toddobaad ma jecli saaxiibadaha gabadhaada inaad ku tiraahdo ma jecli saaxiibadaha dee adigayba afxumo kugu tahayba saaxiibadaheeda ama jeclow ama ha jeclaanin adigu markaad nin tahay wixii gabadhaadu ay jeceshahay adna inaad jeclaataa waa daruuri wixii aad adigu jeceshahay iyadu inay jeclaataana waa daruuri haddii aanad jeclayna iska dhig mid jecel waayo dumarku waa carruur baa layidhi waa sida ilmo yaroo laba jira sida ilmaheenna yar aynu u koolkoolinno ee aynu u kaalin gelinno ee aynu u ammaanno ee aynu ugu heesno aynu ugu cayaarro aynu u kilkilayno ayay dumarkuna u baahan yihiin si la mida in hawlahooda iyo arrimahooda muxuu ahaayey sidaa ilmaha oo kale in loo dhaqay u baahan yihiin baa layidhi waa dhallaan raad weyn bay tidhaahdaa soomaalidu haweenku waa dhallaan raad weyn ammaanta koolkoolinta bagabagaynta ayay wax ku leeyihiin cayda aflagaadada afxumada niyad dilka mooral dilka hanjabinta waxba kuma laha inaad sii kala fogaataan mooyaane weligaa isku soo dhowaan maysaan markaa gabadhaada wixii idi sii kala fogeynaya idi kala dilaya iska ilaali marka horeba qodobka ku xigaa wuxuu leeyahay caawa waynu soo wada cashayn lahayn laakiin saaxiibaday ayaan waqti la qaadanayaa adigana waxaan jecelahay inaan casho kuu keeno arrintaasi waa deelqaaf waxaad dareensiisay gabadhii in aad saaxiibadaa ka doorbidayso xaaskaaga iyo saaxiibadaa markay kuu noqoto saaxiibadaa inay leeyihiin mudnaanta koobaad baa ayaa dareensiisay markaa halkaa cadhaa ka dhalanaysa weji xumaa ka dhalanaysa waxa weeye gabadhii cirkay isku shareeraysa way ka cadhoonaysaa arrintaa in waxa laga yaabaaba ay duddoba oy gaadhsiiso heer ay duddo in ay gaadhsiiso ayaa laga yaabaa marka ayaa sababay adigaa sababay ha ku odhanin saaxiibaday caawa inaynu soo wada cashaynaan jeclaan lahaa waan jeclaan lahaa laakiin saaxiibaday baan kaa doorbiday no caawa waynu soo wada cashaynaynaa diyaargarow waan kuu imanayaa haddaad gaari haysatana xilligaasaan kuu imanayaa diyaargarow haddaanad gaari haysanna tagsigaa soo qaado oo waku kaa soo ama cid kale u dir adigay kugu xidhantay sidaad u soo dabarayso waxaa qurux badan weliba ninku gabadhiisa inaanu cid kale u dirina mar walba uu isagu haddii uu doonayo inuu meel ay u raacdo inuu isagu waxa weeye oo wada socda ama isagu inuu guriga ka qaado hadday lugaynayaan ay tareen raacayaan ama ay bas raacayaan ama ay gaari raacayaan wixii ay raacayaanba inuu isagu maamulo ayay ku fiicantay qodobka ku xiga waxa uu leeyahay qodobka ku xiga ee tobnaad waxa uu leeyahay waxaan rabaa inaan cid kale arko yaa kula jooga caawa ma kelidaaba waxaan doonayaa mar walba keligaa un baa tahay cidiba kulama joogto inaan cid kale arkaan jeclaan lahaa bal qaladka eeg ma kelidaa un baa mar walba dee xaajiya kelidaa un baa tahay waxaan jeclaa caawa ama maanta inaan cid kale oo kula joogta arko maxaa kaa galay adiga cidda kale ee la joogaysa iyadaad qabtaayo kuwa kale miyaad qabtaa bal aflagaadada iyo xumaantaad samaynaysa eeg nin yahow
arrintaa iska ilaali ha ku odhanin weligaa waxaan jeclaan lahaa inay cid kale kula joogto ma kelidaaba waxaan jeclaan lahaa inay cid kale kula joogto waa khalad weeye kelideed baad guursatay mar qoyskana inay mar walba iyaga oo keligooda wada joogaan baaba qurux badan qodobka 11aad wuxuu leeyahay waana qodobka ugu xun ee dumarku weligood aanay ilaabin ee hadday 10 ku dhasho mar walba ay xasuusato wuxuu leeyahay cuntadaada ma jecli ma taqaanid cuntada waa laga yaqaan waxaad karisaa waxbaba maaha madax weeye waxaan cunto ilaahay kuma barin waxa weeye gabadhaadu wax kasta oo ay karisa ama ay samayso cunto kasta oo ay ku samayso haday xun tahay iyo haday fiican tahayba in aad amaanto oo aad tiraahdo cunto fiican baad samaysay si wanaagsan baad u karisay ilaahay ha ka jazaa'isiyo waa arrin daruuri ah iyo aad baad u mahadsantihiin maanta halkaasaan ku soo koobayaa 11 qodob ee aan dumarka lagu oranin hadii lagu yiraahdana waxa weeye la kala dhaqaaqaya ee arrintu xumaanayso wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh